السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وانا اكسان ميلو الباد جوكتان هالكن والدنيا توني فوكس ودواد برامج كوبان وانوغا هالي دونا ورا الحريرة دور الشادة ودن كتوركيغا ايوه عوضاين تا كابيلا باتي وحيلي لفيلا ايوه إن سيديد بريكدي باي دورشة كدعضا ودن كتوركيغا سيداد لوضا سعوتان دورشة دا ودن كتوركيغا وريق لباد لإسلاء هذي ايا وحا مربا مركا كدن بيسا سراوكا عيسا رجادا مدحيناها ودن كتوركيغا رجب طيب اردوغاني guusha iyo in uu ka guuleysan karo musharaxa mucaaradka la tartamaya waxa ka socda kulamo kala duwan oo dhinacyadu ay doonayaan in la isku afgarto cid ay taageerayaan xubnihii doorashada ka haray laakiin ismariwaa iyo khilaafaad xoog badan ayaa ka dhex jira xisbiyada mucaaradka dhexdooda iyo cid ay codadkooda ku taageerayaan amaba ay u sheegayaan taageerayaashooda inay taageeraan waxa jira warar kale oo sheegaya in aan loo baahnayn midaas oo xitaa haddii cid taageeran codadkani ay kala qaybsameen labada dhinacna kala qaadan doonaan haddii ay codadkan kala qaataan markale to ay noqon doonto in Erdogan uu guuleysto doorashada wadanka Turkiga muwaadiniinta Turkiga ah ee qurba joogta ah ayaa waxa ay bilaabeen in ay codkooda ka dhiibtaan doorashada kala reebista ee madaxtinimada Turkiga taasi oo ay ku xardamayaan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo hoggaamiyaha mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu oo doonaya in uu soo afjaro xukunka madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ee 20 sano dalkaasi uu ku maamulayay doorashada ku celiska ayaa waddanka Turkiga waxay ka dhacay 28ka bishan May oo ku beegan axada dambe ee inagu soo aadan waxayna timid kadib markii Erdogan uu wax yar un ka hoos maray tirada loo baahnaa oo ahayd in ka badan 100kiiba 100 inuu helo taasi oo u saamixi lahayd inuu ku guuleysto tartankii ugu aadkaa ee uu weligiis la kulmo muddo 20 sano oo hoggaanka waddanka Turkiga soo hayay doorashooyin kala duwan oo soo maray mar uu ra'iisul wasaaraha iyo mar uu madaxweyne soo ahaaba ilaa iyo 3.4 milyan oo qof oo Turkiga ah oo qurba joog ah ayaa xaq u leh in ay codkooda ka dhiibtaan doorashada iyaga oo ka mid ah 64 milyan oo qof oo ka codeynaya guud ahaan doorashada dalkaasi qurba joogta ayaa codayntooda waxay socon doontaa ilaa iyo 20ka ilaa iyo 24ka bishan wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee dowladaha waxa ay baahisay in codayntu ay ka bilaabatay dalal badan oo ku yaala Aasiya iyo Yurub Jarmalka oo ah halka ay ku nool yihiin qurba joogta ugu badan ee ka soo jeeda waddanka Turkiga tiradoodana lagu sheegay 1.5 milyan oo qof oo Turki ah xaqna ay u leeyihiin in ay codkooda dhiibtaan ama ay yihiin kuwa codkooda dhiiban kara doorashadii dhacday waddankaasi Turkiga axadii horeeto ayaa xisbiga Erdogan ee talada haya ee AK Party iyo waliba xulufadiisu waxa ay ku guuleysteen aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi iyagoo in ka badan 300 oo xildhibaan ka helay baarlamaanka waddankaasi Kılıçdaroğlu oo ah musharaxa isbahaysiga mucaaradka ah ee lixda xisbi ka kooban ayaa helay codad dhan 4.488% isaga oo ku soo xigay codadka Erdogan oo gaarayay 49.52% iyadoo Erdogan uu been ka dhigay ra'yi aruurinadii soo bixayay maalmihii ka horeeyay doorashada iyo intuu ololuhu socday kuwaasi oo muujinayay in ninka ay ishayaan uu ka badin doono doorashada indhaha ayaa hadda lagu wada hayaa Sinan Ogan oo ah musharaxa kaalinta saddexaad ka galay oo helay 5.17% taageerada dadweynaha go'aan kasta oo ku taageero mid ka mid ah labada musharax ee isku soo haray ayaa suurtagal waxa ay tahay in ay guushu siiso musharaxii uu isagu raaco khudbadiisa ayuu hadda Kılıçdaroğlu xoogga ku saarayaa qaxootiga dalkaasi jooga isaga oo dawladda ku eedeeyay in ay 10 milyan oo qaxooti ah ayuu ogolaatay in ay dalka joogaan waxa uuna sheegay in hadii uu guuleysto u dhamaantood dib u celin doono ma uusan bixinin haba yaraatee wax caddayn ah oo ku saabsan tirada muhaajiriinta dalkaasi jooga iyo weliba cadadka uu isagu magacdhabay Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee marka la fiiriyo martigeliyay tirada ugu badan ee qaxooti ah oo dhan 4 milyan sida ay sheegayso tirada rasmiga ah ee ay dawladda waddanka Turkigu faafisay ama ay sheegtay
اوغان هيا كولو لين يي ان او ديب او علين دونا قحو تيغا او اي كجيرانا صدح دبيع لح مليان او سوريانا او كسوق حي دagaالا دا ايو علا دا سنة ديه اللا صور دا في ايو تن ايو قوغي عرب تلبادا كن ايو كوية تبانكي هلاكيي ودن کا تركيغا ان كستا او حدا اي جرتو kabasho iyo waliba dib u soo noolaansho dawladdii Turk ee Suuriya oo ku soo noqonaysa saaxooyinka kala duwan madaxweynaha waddanka Syria Bashar al-Assad ayaana hadda waxa uu ka qayb galay maalintii shalayta ahayd kulanka jaamacadda Carabta ee Saudiga ka dhacay waxa uuna sidoo kale tabila ka hor u booqasho ku yimid waddanka Imaaraadka Carabta oo aysan isku fiicnaan jirin dhaqaaqyadaasi diblomaasiyadeed ee soo laabtay ayaa loo arkaa in dawladdii Suuriya ay dib saaxada ugu soo noqonaysa xaaladda waddankaasina ay deeyi karto inkasta oo uu yahay waddan ay dhinacyo badani isku hayaan ayna ku kala aragti duwan yihiin hanaanka dib u habayntiisa iyo dib u dawladayntiisa iyo waliba sidii nabad waarta looga dhalin lahaa waddankaasi Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu yahay kan kali ah ee badbaadin kara Turkiga oo ah dal xubin ka ah gaashaan buurta NATO sidoo kale tan raadinayay in muddo ku biirista midowga Yurub xilli qiimaha maciishadu uu aad u kacay sicir bararkuna uu aad u sareeyo una u dheer yahay saameynta dhulgariirkii dalkaasi ku dhuftay bishii February ee sanadkan taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay ololaha doorashada inkasta oo wax badan aysan ka bedelin xaaladda doorashada madaxweyne Erdogan iyo waliba taageeradiisa intaba sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda ee waddanka Turkiga indhaheeya kooxaha mucaaradka iyo waliba isbahaysiyadii kala duwanaa ayaa hadda mooda kadib markii ay guul dareysteen in khilaafaad xoogan uu soo kala dhex galay waxaana jira xisbiyo iyo musharaxiintii xisbiyadaasi u tartamayay oo hadda ku dhow inay kala xarig furtaan waxaana jira kulamo kala duwan oo qarsoodi ah iyo kala dhumasho dhinacyada kala duwan ee hadda doonaya inay doorashada ku loolamaan waxaana jira fursad aad u weyn oo saacadihii la soo dhaafay sare u kacaysay oo ah in Sinan Oğan uu taageeri doono madaxweynaha waddanka Turkiga inkastoo hadda aan wali si rasmi ah loo ogaanin dhinacyo kale oo mucaaradka ah ayaa ka heeliyay xoogaga mucaaradka sidoo kale tan taageerayaashoodii ayaa loo arkaa inay iyaguna kala qaybsameen marka la fiiriyo xaaladda guud iyo sida jawiga ololaha doorashada ee xilligani u yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa ayaa dhankooda waxay ku dadaalayaan inay dadweynaha waddanka Turkiga ku qanciyaan waxyaabaha ay horey u soo bandhigeen iyo sidoo kale talaabooyin cusub oo ay qaadi doonaan oo la xiriira arrimaha doorashada iyo isbeddel ay sameyn doonaan haddii ay xilka ku guuleystaan sidoo kale waxa ay ka shaqeynayaan madaxweynaha waddanka Turkiga iyo tiimkiisu sidii la isoga fogeyn lahaa gabi ahaanba la isogana moosi lahaa eedeymaha kala duwan ee ka imanaya dhinacyada iyaga ka soo horjeeda ee mucaaradka waxayna mucaaradku dadaalka ugu badan hadda ku bixinayaan ama ay soo gudbinayaan in dawladda Turkigu ay wadadii dimuqraadiyadda waddanka ka leexisay sidoo kale tan qaxooti fara badan ay siisay iyagoo waliba ku andacoonaya in dad fara badan oo qaxooti ah dhalashooyinka waddanka Turkiga si aan sax ahayn lagu siiyay taasi oo Erdogan ku doonayay inuu codad fara badan ku helo oo doorashadaas uu ku guuleysto waa sida ay hadalka u dhigayaan